شركة دهب شيل جروب ايا سوه انو قدح موقاتي مالي نمد الشالي لوليه لغو ندين فيني ادا حوين مقالة دهار جيزا كاسوه كيقيب غادين ايا شغالها شركة ده يوصو كلتولا قادز كل قدسن ماري اكو حيقانك شركة ده سيفي واحد احمد نوح والكا سيكا هذا لها ياو حتو المامي ماها ماير كعاسمة دهار جيزا عبد كنين حموقي وحقوب باقي مانتا ان لغا قيب غادتو الله نظافة عاسمة ده يوضو سيقارا لغو ندين فيني مانتا دوح هار جيزا هذا نشك دهب شيل سيدان هرب عنك وغوهين وحن مربا ديارونا انو كيقيب غادنا هرمية بلشدة iyo wixii umada caafimaad keda iyo bilicdeeda iyo hormarkeeda xuso kordhinaya maanta halka waxa diyaar ku ah shaqaalishka dahab shil oo ka qayb qaadanaya oo laasi maayarka caasimada argeysa ku baaqay sidoo kale halka waxa diyaar ku ah cagafyadii iyo gaadiishkadu ay ugu tala gashay inay ka qayb qaato hawshaasi waxaanan mar walba ballan qaadanaynaa inaan ka qayb qaadan doono wax kasta oo horumar u ah bulshada iyo deegaanada aanu ka hawlgalno furan yihiin oo shaqaalana ay shaqo ku jireen haddana waxaan u aragnay muhiim inaan ka qayb qaadano arrintan oo la nadaafada ee maayarka cusub ku baaqay taasi aan u aragnay inay muhiim u tahay bulshada haddii tahay bilicda magaalada iyo bulshada caafimaadkeedaba annagu maadaama bulshada tahay bulshadeedii waxaa laga maarmaanaya inaan mar walba ka qayb galno wixii wax u tarayaan noloshooda iyo horumar. Halkan waxaan ka arkayaa tiimkii dahab shiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo dahab furan u soo galay iyagoo qalabkoodii gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodii wata. Runtii sharaf weyn iyo maamuus baan uga haynaa shirkadaha dhiggeeda ah waxaan uga martinahay sida ay u soo galay kambaniyada waaweyni shirkad ahaan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqii maayarka maayar cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda hargeysa waad og tihiin shirkadda daabshiin mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada ah maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda gaar ahaan dooxa weyn ee hargeysa maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda hadday tahay cagafcagaf hadday tahay iskarogooyin hadday tahay xooggii waxaan odhan karnaa dhammaan resourceskii daabshiin lahayd saaka laga wada faa'iidaystay ujeeduduna waxa weeyaan waa danta guud aynu wada leenahay inaanu ka faa'iidaysano daabshiil iyadoo ka jawaabaysa baaqaasi maayarka waxaa halkan diyaar ku ah shaqaalihii shirkadda cagafyo iyo iskarogooyin iyo agab kale oo loogu talagalay inaanu kaga qayb qaadano ololahaasi waxaanu diyaar u nahay maayarkan u ballan qaadanaa mar kasta oo la qabanayo arrimo bulshada u dan ah sida maanta oo kale inaanu shirkadahan gacan ka geysan doono kana qayb qaadan doono si kale maayar cabdikariin axmed nooga liibaan ayaa uga mahadnaqay shirkadda iyo maamulkeeda sida agar la'aanta ay uga qayb qaateen ololaha nadiifinta dooxa weyne magaalada hargeysa oo lagu guuleystay ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimada hargeysa iyo magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose hargeysa waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda dahab shiil sida wanaagsan ee wadaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaatay ololahan ee weliba ay agabkeedii cagafcagafyadeedii iskarogooyinkeediina keensatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa hawshani waxay ahayd hawl la wada qabanayay shirkadaha nagala soo qayb galay waa u mahadnaqaynaa dowladda hoosena insha allahu tacaala waa usoo mahadnaqi doontaa waayo dad badan baanu u baaqnay markaa shirkadiina ajiibtay ee dadka reer hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaatay waa uga mahadnaqaynaa aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa shirkadana allah barakeeyo shaqadeeda iyo ganacsigeedaba allah usii wanaajiyo waxaananu ka rajaynaynaa insha allah maalmaha xiga ee ololayaasha dambe ee la suntin doono maalin bisha ka mid ah inay maalin walba sidaa doorkooda markaa u qaataan shaqaaluhu waa mahadsan yihiin waxaana shaqaalaha daabshiilun ka codsanayaa marka shacabku inaga daalo ee inaga kala tagaan hadaalinaydunku insha allah maanta nala bilaaba oo nala dhammeeya.